madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa safar shaqo ku tagay xarunta gobolka Hawd ee Balgobadle halkaas oo kaga qayb galay ololaha doorashada ee xisbigeenu u leeyahay shacabiga reer Balgobadle ayaa si diiran u qaabilay wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo taageeradooda cudoonna muujiyay waxaana soo bandhigay sida ay xisbigeenu taageersan yihiin maayirka degmada Balgobadle madaxda dhaqanka siyaasiyiin aqoonyahan xildhibaano hoggaanka xisbiga kulmiyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iska daba maray taariikhda ay wadaagaan shacabka reer Balgobadle iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna murashaxa xisbiga kulmiye waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u cadeeyay inuu ka soo jeedo gobolka Hawl oo uu sheegtay waxa jirtay saddex xisbiga wadani saddex xishuul ahaa banaanbaxa maynaan arag madaxweynihiisii xalibaa waxaynu arkaynay inay yidhi waa la soo wakiishay gobolkaagii Balgobadle ku soo dhowow madaxweyne halkan adigaa sheegtay waxaad ku sheegatay cududa muuqata iyo taageerada muuqata iyo awoodda maanta ina hortaagan ee aad indhahaaga ku arkayso mudane madaxweyne gobolkaagii hooyo aad xaqa u lahayd aad ka soo halgantay aan cidina kuu sheeganay ku soo dhowow mudane madaxweyne gobolkan wuxuu diyaar kuugu yahay haddii ilaahay nafta amaanada ay noo daayo maalinta 13-ka inaanu mar labaad ku saarno madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu diyaar u nahay inaan soo dhawow madaxweyne waa goobtii aad ka soo halgantay cid halkan kaga warramayso cid kastoo kaleba waa ku qariib halkan uga haysaa gobolladaadii ma meesha aan salaxdayga laga xukumin ee gobolkaagu laga xukumin ba cod loo soo doonanayaa taasi waa maya baanu leenahay madaxweynuhu hargeysana wuu ka caddeeyey halkanna wuu ka caddaynayaa isaga iyo horseed inay wuxuu sheegay ilka lagu aaminayo uu dalka yahay waxaanu ku leenahay madaxweyne soo dhowow madaxweynuhu maanta waa halkaa fadhiya waa wada timaadeen aadna waa umahadsantiin idinkana waan idiin mahadnaqayaa walaalayaal maanta waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno madaxweynaha Muuse Biixo Cabdi Soomaa waxaan u soo jeedinayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye Muuse Biixo Cabdi iyo ku-xigeenkiisa inay ugu codayaan musharaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka marka labaad taageerayaasha xisbiga kulmiye ururka horseed waxaan u soo jeedinayaa inay ururka horseedna u codayaan oonu xisbinimo ku soo saarno ee 2017-kii waxa uu ku soo xidhay gobolka Hawd maantana waxa uu ku soo xidhayaa gobolka Hawd waa taariikh muujinaysa inaynu mar labaad guulaysanayno halkan cidi kagama guulaysan karto ugumana dhawaan karto musharax madaxweyne Muuse Biixo Cabdi Sow sidaa maaha doorashada madaxweynaha inaan madaxweynaha siino ka kalana inaysano ururka horseed ballanteennu taas ahayd soo sidaa maaha waxaynu ognahay halka ay noo kala taageen kulmiye iyo wadani kulmiye intuu joogay waa intii ay horumarku Balgobadle gaadhay saddexda haddii Balgobadle laga adkaado taariikhda Balgobadle halganka iyo gobonimada way baabaday miyeedu ka maqasheen Cabdiraxmaan Cirre iyo dadka la mid ah xusbiga layraa horseed miyeedu ka maqasheen inama yaroo biiraqaato meesha yaacayudu miyeedu ka maqasheen soo maaha madaxweynaha qaranku maanta waa kii kaga dhawaaqay in horseed iyo madaxweynuhu iyo ururka xisbiga kulmiye inay isku sidkayeen wax kale maaha taasi waxa weeyaan inta laysu jiro iyo waxa laysu yahay horsocod iyo dib usocodkaabaynu dooranaynaa kaayaa inagu hogaaminaya Muuse Biixo Cabdi baa inagu hogaaminaya maalin keliya habsaamayaa laydinka waayay waxaynu u baahnay inaynu gebigeen inagoo gacmaha is haysana aynu gebigeen soo baxno aynu codayno madaxweynaha qaranka 5 sano oo dambe mudane Muuse Biixo Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye ayaa u mahadceliyey shacabka ku dhaqan magaalada Balgobadle ee gobolka Hawd ee dareenkooda taageero muujiyey dadka gobolka Hawd iyo degmada aan soo marnay ee gumruu ka mid tahay iyo magaalooyinkii kale oo maanta wada taagnaa cadceeda oo na soo dhaweynayay oy ka muuqatay wadaninimo kalgacayl qalbi furan ugu soo dhaweeyey aad iyo aad baa mahadsantiin jazaakumullaahu khayr
سو دوين تماتو وحوي من قرن كلا قولي سايو من قرن كان انت دان كان مستقبل كيسا إلالا سا إسلام قوشا هاي داد كان آنكو كرسوانا مستقبل كسوماري لادا ورورو كقبا إنا قامد ماها داد كان بقانا يا حمر إنا لامد ماها داد كان شاكي كجرى سومالا دينا نقول إساقارا وين و أدو كورا وانا قوسانا يا وادو إنا قوكو أسلو حسب بانيهن ما توحى إشرفة إنا هلكم كسو جب جبينه هود أردن إنا كسو جب جبينه كان بين كي الله مذا حويرها وحنا هود صوت أرتي والمرة يحس كده كجارك هرو وحنا صوت أرتي دت كمرك دبات تدو نعلو لجوب بعده لاس أب حصلو هود نقط روان كجوب بيني ما أنت روح على كلا دورنا يا سوماليلاند إن أي تهاي قرن الدنيا كاملة أو إلى هاي اعترافي أو دت كيسوس اعترافي أو هيرجريي وح أنا هيرجرين كوا شار كينا اللي اعتراف سيء هاي هذا قارها الله سيا أشرك الوغي يا را برجس كأنه تجينا منطقة أفريقيا كوا نشار كان هذا نوعه قديم مدحيناها الجمهورية ده أي السياسة دلك كحلي نيك أشرحن وداري أو هدي لو إيجا فاملي إيسا يا أهلي ردي دادكي هالغان كا وقرتي بادنا كميلا أو شعب كواني سوغراني هالغان كا فورات كاها إنتو إيربور كا ريسكي سوى ديس نحسنا كورا أيوي إساقو عدونا يا أنا يقول إيجا حباد مرهدين حباد مرهدين ماهي حتى ليحنا دي روح مقعابي ما وحنا وينكو هالله وحي الأرو مدور أيوه إلى الصومالي علوه إما كالجريج شو حوي صومالي أوضة صاحبة أوضة كمان صاحبة وحكا شو دقيتي حسن الشيخ صومالي نبضة كمان نبضة صومها مرشة حمود نوح ولا صاحبة حسن الشيخ خان قرن قرن نبضة صومالي لاد يوه برايا ماني كلاس أتو كبقولي سألوا ريا سكاش دولة بعد دولة أشيلة دولة قرة إيه أنا قرن صومالي لاد إنا ما لحبنا أنا تو إنا يشيلته إنا يشيل هذا قرن بارونا هاي متعصب صاحبه يا أبو رشح وداري وعرض قصير يا سومالي لاندي لما أول يدينا يا حزب يا دوتانا هذا حزب يا ترتمى يا وائل مبدو عدي هاي وح قبلنا يا الكبراي بوحينو آمنا نك ما انتره إذا كي سومالي لاندي واتدي قادي ما نك يا سو سميري كدي جنا يين وحسون هاي ما انت ما نك هسا مرشح وحي سكر حكتا سومالي لاند أربعة مغنيس هبر قدو سيداي ugu kala daacaysay qaranimada Soomaaliland sidaa dagaalkii Soomaalidu wuxuu xoreen ugu kala badan yihiin halka dadkii odayaashii imaanayay maalintii balgooda weerareen Samriya wuxuu hawlgalka ku lahaa shidan ka qararay Samriya halka uu socon karaa saak ina caga dabla aan oo maqash raacan halka uu joogo waqash aan igoo raaca oo sidoo durka hay'ad ku raaca intii inay tabadnimay joogino maayday